madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa ku wajahan magaalada Caabudwaaq ee Galmudug. Haddaba muxuu yahay safarka iyo socdaalka madaxweyne Dani uu ku tagayo Caabudwaaq? xog xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale xasan sheekh maxamuud oo ku dhawaaqay go'aan culus xilli mucaaradkana xalay ay afka furteen. waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa halka uu marayo qabanqaabada shirweynaha beesha daarood ee magaalada Garowe lagu qaban doono. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mowqif culus ka qaatay shirkaas ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan la garee siina sheergareed ee daawadayaal. haddaan ku bilowno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa lagu soo warramayaa in uu ku wajahan yahay magaalada Caabudwaaq. haddaba dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay safarkan, ama muxuu yahay safarkan degdega ah ee madaxweyne Dani uu ku tagayo Caabudwaaq oo xasan sheekh xataa uusan tegin. sidoo kale maadaama xasan sheekh uu gaalkacyo tegay weliba dhinaca Galmudug, madaxweyne Dani safarkan waxa uu ka leeyahay qorshe aad u culus oo xasan sheekh uu rabo inuu ku dhabarjibiyo. waxaa xusid mudan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud in Galmudug uu tagay oo Dhuusamareeb, Cadaado, Galinsoor ilaa Gaalkacyo uu isu maray iyo meelo kale fara badan. balse magaalada Gaalkacyo marka uu tagay dhinaca Galmudug ma uusan dhaafin kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani. diiditaanka Puntland ay diiday in xasan sheekh maxamuud uu tago Gaalkacyo weliba dhinaca Puntland waxay ahayd dabin siyaasadeed oo aad u weyn oo Puntland ay u dhigtay. waxaana la rabay in xasan sheekh maxamuud shaar qabiil loo geliyo oo laga dhigo nin qabyaaladaysta ah oo qabiil wado oo deegaankiisii booqday ee uu kasoo uu saami qaybso ahaan uu ku betelay. ujeedadii laga lahaa marka intaas ayay ahayd. isna dabinku waa uu ku dhacay. halkii la rabay inuu ka istaago in magaalada Gaalkacyo uu tago weliba dhinaca Galmudug kaliya ha loo diido, waa sax oo taas waa la ogyahay in loo diiday. laakiin maadaama dhinaca Puntland uusan tegi karin, dad badan waxay soo jeedinayaan oo leeyihiin ma ahaynba inuu tago dhinaca Galmudug oo kaliya, oo inuu iskaba dhaafa safarka u roonay. sababtoo ah Farmaajo xilligiisii wuu booqday Gaalkacyo. labada dhinacna waxaa ka kala taagnaa madaxweynihii Galmudug ee xilligaasi Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynihii Puntland yaa labada dhinac ka kala taagnaa. balse xasan sheekh maxamuud isaga iyo qoorqoor oo kaliya waxay booqdeen dhinaca madaanta Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. haddaba madaxweyne Dani isna waxa uu qaadayaa tallaabo kaloo la yaab leh. xasan sheekh wuxuu u dabamarayaa Caabudwaaq isna oo odayaashii dhaqanka oo uu ugu horeeyo ugaaska guud ee beesha Mareexaan ayaa waxa uu ku casuumay Siciid Dani magaalada Caabudwaaq. beesha Mareexaan ee Caabudwaaqna waxay aad uga carootay in xasan sheekh maxamuud uu tagay dhammaan deegaanadii kale iyo magaalooyinkii kale ee Galmudug ee isaga saami qaybsigiisii ahaa, balse Caabudwaaq oo Galmudug ka tirsan inuusan booqan. arrintaas marka waxay keentay in beesha Mareexaan ay go'aan qaataan, odayaashoodii dhaqanka ugaaska guud ee beesha Mareexaan casuumaad ay u fidiyaan Siciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland in halkaasi uu tago. haddaba qabanqaabada soo dhaweynta halkaas way ka socotaa. saa xogta ku helno ciidamo fara badan ayaa la diyaariyey oo sugi doona ammaanka Siciid Dani. odayaasha dhaqanka ayaa kulamo wada sidii madaxweyne Dani halkaasi loogu soo dhaweyn lahaa. xaaladdu halkaas ayay maraysaa. dabinno waaweyn ayaa lasu dhigayaa oo markaasi siyaasadeed. dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa jira qabanqaabo weyn oo shir markaasi la sheegay inuu yahay shirka beesha daarood oo Jubbaland iyo Puntland ay hormuud u yihiin iyo xildhibaano baarlamaanka federaalka ku matala. shirkan waxa uu ka qabsoomi doonaa sida xogtu ay tilmaamayso magaalada Garowe. halkaas la isugu tegi doonaa, waxaana looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. warmurtiyeed ayaa laga soo saari doonaa. warmurtiyeedkaas waxyaabaha qaybta ka noqon doona waxaa ka mid ah in beesha daarood ay u aragto xasan sheekh maxamuud inuu yahay oday dhaqameed Soomaaliyeed hadda wixii ka dambeeyo oo beeshiisa matala
oo aan qaran matalin. Sidaas darteedna beesha daarood waxay ka shaqayn doontaa in ay dhisto dowlad la wada leeyahay. Go'aano noocaas ayaa la filayaa inay ka soo bixi doonaan shirkaas. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabi ahaanba shirkaas waa ka cudur daartay oo waa diiday. wuxuuna yiri kama qayb galayo shir qabiilna laguma sawirayo ayuu markaasi si cad u sheegay saan xogta markaasi ku helin. haddaba xasan sheekh maxamuud haddaan usoo laabano waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. gaalkacyo ka duulay Muqdisho ku laabtay. inta uu gaalkacyo ka duulinna wuu hadlay. wuxuu sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeyo aan la ogolaan doonin in la arko mas'uul hubaysan ama hub wato oo ilaalo wato inaan xamar lagu arki doonin. wuxuuna sheegay oo si cad u sheegay in dowladdiisa amniga ay sugtay isla markaana amni la isku haleyn karo oo ka jira caasimadda. sidaas darteedna xitaa wuxuu sheegay xubno dowladdiisa kamid ah oo wasiirro ah inuu wali ka kari lahayn war hubka hala dhigo. marka caqabadda haysata waxay tahay mas'uuliyiintii dowladdiisii kamid ahayd yaa waxay leeyihiin war anaga ilaalo kooban ama ilaalo la'aan ama hub la'aan suurtagal ma aha inuu wasiir ku noolaado Muqdisho ama taliye ciidan ku noolaado. meeshan ma aha Mareykan ama ma aha Ingiriiska ma aha. sidee xildhibaan ama wasiir intuu ku soo baxo jidka kaligiis ku mari karaa oo xafiiska uu kaligiis ku tagi karaa. isaga ayaa markaa caqabad haysata oo leeyahay war wasiiradaadii iyo xukuumaddaadii hadday hubkii diideen inay dhigaan dadka kale see u dhigaysaa. isaga marka wuxuu ku calaacalaya uu leeyahay wasiiradii baa ka kari lahaayba hubkii inay dhigaan oo tiiriyaan oo magaaladooda dhinac ka galaan. laakiin ujeedka ugu weyn wuxuu yahay isaga kama aha xasan sheekh maxamuud madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday kama aha in uu يعني أمانك مقالة السوحة جاي إسلام كان هوب كلا دقو ونبتقلي لك شقية معه حدود النية معارض سفهم معارض كويسن هوب كولا ولا صابحين لوقب جبيو هوب لو جديدو وحصور رجع شرعي هوب لو مقالة كمان السجن ماكو معارض كوكوها فرماجو مرناي ودقنا وحي وتي ما بسكت موتي يو أوتك يهلب موتي wixii uu lahaa tayasho xabadana lagu soo rido oo lahaa hadii xabad lagu soo rido faataxa kuma jawaabaysid xabada ku ridaysa ciidanka xabada soo ridayso ciidankiisa ma ay kolonyada la socotay xilligii farmaajo. marka xasan sheekh maxamuud jidkii shalay isaga u hayay iyo maanta rabaa inuu dadka ka leexiyo uu dhaho kan ma ahana ha laga leexo. haddase wuxuu dib ugu laabtay Muqdisho beesha caalamkana go'aano waaweyn ay miiska u saartay kadib muddo oo ay soo la faguraysay oo ay ka soo tala bixinayeen dhinacyo badan u rogrogeen moodalladii doorasho ee loo gudbiyay ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ay u gudbisay. go'aano waaweyn ay miiska soo saareen oo ah in 6 bilood gudahood doorasho lagu qabto sidoo kalena in doorasho la isla ogol yahay la qabto oo si degdeg ah loo qabto ma aha doorasho hal dhinac. qodobadaas marka beesha caalamka weli ma aysan soo saarin laakiin waa sida xogta ku helino hordhaca ah. haddii qodobadaas miiska loo soo saaro xasan sheekh maxamuud waxaa biyo kama dhibcaan ah in uu ku qasban yahay inuu aqbalo oo waddo kale u furan aysan jirin marka loo eego cadaadiska haysto oo haddana beesha caalamka ay ugu sii darsantay. in beesha caalamka war wanaagsan oo xasan sheekh u wanaagsan uusan ka soo soconna waxaa caddeyn idinkugu filan hadalkii ra'iisul wasaaraha maalmo ka hor ku hadlay uu lahaa beesha caalamka waa la dhaafay xilligii ay go'aanada ka gaari jirtay dalkan markuu lahaa. hadalka wuxuu ku tusinayaa in beesha caalamka war aan dhagaha xasan sheekh u fiicnayn inuu ka soo socdo. mucaaradkana xalay waa hadleen sheekh shariif sheekh axmed xasan cali khayre cabdiraxmaan cabdishakuur kulli waa hadleen. waxaan arkay wasiir fiqi oo u jawaabaya oo leh nimankii madasha calaacalka u bixiyay isaga madasha calaacalka oo maalmo aamusnaa oo loo maleynayay inay soo bogsanayaan oo doorashadii qof iyo codka aqbaleen yaa hadda soo laba kaclay. nimankii waa soo laba kaclayeen waxaana suurtagal ah in dib mirnaayo lagu laaban doono haddii xasan sheekh go'aankiisa uu ku adkaysto. sheekh shariif sheekh axmedna waa hadlay wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod meesha kama jirtee
doorashadan kululaysada lagu wado ha laga daayo dadka. haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan waad ku mahadsan tahay daawade. fadlan muuqaalkan la igaree siina sheer garee si dad badan ay xogteena u gaadho.